أشجع أو راعي سبس كان قبل ده يروح فريستها إن أنت عصي وبيلاشته إن ما هاير كحده سديت هبين بجوري كنا شرتي إن أنت يرد برت مركب ولا قشين أنت يرد وقعد ويويس ده وقت ما يرو خوي دي لقى قاضي يو كديمنا ضبي قعصيس مركب بس جوري كبحسي أيوم بقى إن حافظ تشارك أو جوري كوار كشرتي أترين هاي هاي قبل يوم بيوت سوقشوا ناتي صوت جوري كان كسب حدا بس كعارين يرى قارين مارك تو هالك كرعلي نيا نيا وين من تينا يريد الرعاية يبريان بالرعاية يوي أنتيري حقي قبتين حلا لاس عارض بقبتين إنكي يو إنكي قبيبة ولا كرت ولا قراي وأنا إن ما هي راعي قبل هذا نقص وقاطي يا أنا كوكني ما أنا سد حبين كويسي تشرين تشاركي تشاركي ولا قبل جيسوا حوقة بسلعك أسكري جي بارجال كتشوية واحد بتشوية إيش بيلالني يي سجي يفريه يوي حبا وأسكوك على سنتي العكسي سي يي سي بور يعني محارة هيجن كيبة ولا وايبة يي يديبة الأضواء نبضي كلانتها بوندا وضيال مركز لكسود وهذا برنامج كيني تحناها ميسان ما أنت ميسان كوا حساران قريقان رجوع عدا هذا صلاة سيد وخبير لنا عشر عقاوين بدن كسو شقيي هيدا حرلالنتا يسدو كله بهذا قرصور كسومالي لان قريقان وان كسود وينينا كنا سودو برنامج كميسان iyo television ka CBA iyo sidoo kale daawadayaasha ku xidhan barnaamijka oo maasatay walaal waan ku dhawahay aad baad aan niga mahad celinaya kulanka adigu aan ku kulanay wana maasantiin gariyaqan aadan salaad seed oo kaga mahad celinaya waqtigaaga qiimaha leh noo soo hortay barnaamijkan miisaan waa barnaamij wacyi gelin oo inta badan bulshada u hurno si ay wax uga barato wacyina ka hesho arrimaha sharciga taaso ay xaq u leeyihiin inay wax badan ka ogaadaan maantana miisaanka waxaynu ku gorfayn doonaa inuu ku saari doona daacwadaha ciqaabta taaso ah xaq dastuuriga qofka in la daacweeyo waxna uu sagana laftiisana daacweyn karo ugu horeyn bal daawadayaasha iyo gariyaqan aadan salaad seed baan isbari doonaa waa kuma horta walaal aad iyo aad baad mahadsan tahay markii hore magacayga waa adiga sheegay waa aadan salaad seed waxaan ahaa raggii muddada badan ka shaqeynayay xafiiska xeeraalinta kana soo shaqeeyay gobollo fara badan oo dalka jamhuuriyadda soomaaliland ah oo ay ka mid yihiin gobolka saraar gobolka sool afar sannadood baan ka shaqeynayay waxaan ahaa xeeraalihii ugu horreeyay ee gobolka sool markii aynu بتلان كقبصني، أبغى تكون يتطبدي. هرالي يقول هري شلي تون كي أكتوبر بين قبصني، قبل عتن كي بشا أكتوبر، وحنا هرالي يقول هري حفيز كي كفرة، قبل كسول، مجرد على أسعارات، هل كان وحنا كشقيني مدافر سنة ده، مركا وقت جا قرصور كي هل كاتشو جي، أما قرصور كي هل كا مركا أو باب ولا باب أو مركا بابها garsoorayaasha wasiiradii wateey marka ina sulub ayaa ugu dul magacaabay wasiirada magacaabay oo garsoorka gobolka sool ugu dul magacaabay anigoo xafiiskii markaa furay marka ilaa waqtiga baahda garsoorka iyo xafiiska xiraalintaba oon ka shaqeynayay gobolka saraad intii ka horreysay aynaan butlan haysatay laas caroodna xaruntu waxa ahayd caynaba oo gaadda gobolka saraar ayaa xarun u ahayd halkaasan gobolka iyagoo dhan ku shaqeynaynay anaga gobolka ku shaqeynaynay halkaasan xafiisku ahaa oo ka shaqeyn jirnay markii dambeyna waxaan u guurnay gobolka sool Soomaaliland ay gacanta ku dhigteen gobolka sool baan u ruqaasanay 2012kii ayaan u soo wareegay gobolka la isu beddelay gobolkan Maroodjeex haddana markaan saddex sanadood ka shaqeynayay haddana gobolka Kibili baa lay bedelay iyadana saddex sanadood baan ka shaqeynayay haddana mar saddexaad baa lay soo bedelay gobolka Maroodjeex oo iyadana in badan ka shaqeynayay 2020kii baan anigu iskay shaqada uga tagay haddana waxaan ahay qareen baan ahay iskii u shaqeysta sidaan horeba daawadayaasha ugu ballan qaadnay
una sheegnay waxaanu barnaamijkan miisaan ku garfeyn doonaa oo dhinaci badan ka istaagi doonaa daacwadaha ciqaabta horta waa maxay daacwad ciqaaba hadeenu bal dadka fasiraad sharciyagu asiino marka laga hadlayo qeexida daacwada ciqaabta horta daacwada ciqaabta waa fal marka fal la ilaaho waxa loo qaybiyaa laba qaybood waxa la ilaaho contravention iyo iyo crime ayaa loo qaybiyaa ama malis wax la yiraahdo felony iyo malis loiter ama wax loo yaqaan af soomaali ingiriiska loo yaqaano waxa weeyaan dacwad fudud oo gef ah ama shaqo gudasho la'aana waa kuwa fudud crimekana waa dacwadaha culus ayaa la yidhaahdaa loo qaybiyaa labadaasaa loo qaybiyaa tusaale ahaan hadan qaybta fudud aan ku heysto waxa weeyaan waa adigoo traffic waddo aan haadkaaga ahayn aad martay ama waa adigoo speed aan ahayn kii loogu talagalay suuqa dhexdiisa lagu maro ku socday kadibna waxa weeyaan waxaad tan samaysay markaa dembiyada gala fudud baad fasay markaa dacwadaha fudud badanaaba waxa weeye ginaax baa ka dhasha oo traafikada markiiba ku ginaaxaysa ma aha kuwo badanaaba la geeyo maxkamad la geeyo ma aha marka waa adigoo baarkin aan meel aan baarkin ahayn dhiga askarkuigu markaa kanaax kuu jiro marka waa gif ama waxa loo yaqaano waajib gudasho la-aan baa ka mid a dembiyadaasaa loo yaqaanaa kareymka markaynu nimaadno ciqaabta iyaduna waxay u qaybsama laba qaybood oo labada qaybood ee kareymka u qaybsama iyaguna waxa weeyaan dembiyo ciqaabtoodu ay ko heer degmo tahay iyo dacwado ay heer gobol tahay dacwadaha degmadu waxa weeyaan waa wixii fudud dacwadaha fudud ee sida dhaawaca iyo farasaarka iyo waxyaabaha loo yaqaano bay ka mid yihiin waxyaabahaasaa la yidhaahdaa dacwadaha fudud marka waxa weeyaan waa wixii ka hooseeya saddex sano ciqaabtoodu ganaaxooduna oo saddex milyan ka hooseeyo ayaa la yidhaahdaa dacwadaha fudud ee oo heer degmo kuwa gobolka ayaa iyaguna laba usii qaybsama oo waxay noqonayaan dacwado general section la yidhaahdo oo dacwado guuda iyo assess section dacwadaha culus sida dilka oo kale dacwadaha tashiga ahe garsoorayaashu ay ku galaan tashi ahaan ku galaan ayay iyaguna u qaybsamaan marka dacwaduhu marka ciqaab laga hadlayo waa fal marka waxaa loo yaqaanaa act iyo omission ayaa falka lagu galaa actiga waxa weeye waa ficil uu qofku gacanta ka geystay omissionkuna waxa weeyaan ama marka loo yaqaana waa gefka aan hadda ka hadlaynay ah qofkoo taxadar darro isagoo askari waardiyaaba shaqadiiba ka seexday kadibna de meeshiiba dee waxa weeyaan cid baa iska soo gashay oo waxay doonta ka fushatay marka muxuu sameeyey askarigaasu wuxuu shaqo gudasho la-aan wuxuu sameeyey waa omission ilmo yaroo haadaan ka dhacaya adigoo arkayaad ka qaban weydo kale ayaa ka mid a omissionka waxa loo yaqaano ama gefka ama dacwadaha taxadar darrada ama waajib gudashada loo yaqaano qofka haddii lagu soo eedeeyo dacwad ciqaaba hanaankee ama tallaabadee ayaa la gudboon inuu qaado halkeese ayuu ka bilaabayaa marka horta marka la yidhaho habraaca cadaaladeed ee dembiyada ciqaabta marka laga hadlayo habraaca cadaaladeed ee dembiyada ciqaabta marka laga hadlayo kow qofku horta dacwadu laba nooc bay noqdaan ashkatadu waa laba nooc ashkata waxaa la yidhaahdaa mid waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan insheti by barty injuriga waxa weeyaan qofkani wuxuu waxaweyaan dacwoonayo xaq dacwadda u leh inuu qofka dhibanaha uu dacwoodo waxaana tilmaamaya qodobka 21aad ee xeer kaabka ciqaabta ayaa tilmaamaya sida qofku u dacwoonayo wuxuu ku dacwoon fairbaly wuu ku dacwoon karaa rightna wuu ku dacwoon karaa macnaha qoraalla wuu ku dacwoon karaa afna wuu ku dacwoon karaa wuxuu use u dacwoonaya ama haddana isweydiin leh wuxuu u dacwoonayaa sarkaal boliiska wuu dacwoon karaa xafiiska xeraalinta wuu dacwoon karaa maxkamad wuu u dacwoon karaa hadba wax laakiin badanaama systemkeenu waa inuu marka ugu horeysaba boliis u dacwoodaa haddii booliiskaasu markaa dee uu ka garan waayo markaa xafiiska xeraalinta cabasho usoo qortaa laakiin saliga ugu dhow ama saliga aagga wax ka dhaceen waxa uu ka cabanayo ayuu qofka muwaadinka ahi ee somalilandarka ahi u dacwoonaya marka dacwaddu halkaa waxay ka bilaabantaa barty injuriga iyo mid kale oo deaa insheti by state oo waxa weya dacwadaha qarankan baa dhaqaatin karaa dilka marka dilka dee marka sidaa dalil dhaco
دمركيبا بلوسكيبا هولغريو عدي فلك غشيو غوبتي سين اوف كريم كيو بيشي فلك دعايو يدا يدا مركيبا عدي هغي مي سوورن مايسو انا دبنا كا هي انيغا يقو خوين يغا مركيبا دي واخ وي دولتا مسولكا او مسوليتيدا يدا وركا دعودها او كلا قيبسن ان ان مينيشيت با بارتي انجريغا يي انيشيت با با ستيت اني اني دعودو لبدا سو قبا دينعا دبنو دعود اوغو time limits na way leedahay oo dib u dacwada ku kara marka falku dhaco uu ogaado inuu muddo ku dacwado ay ciqaabta ciqaabto een sida uu tilmaamayo qodobka 84 xaq ciqaabta ku een waa time limit bulay oo dib ku dacwoon karo dadada dacwada uu bilaabi karo marka uu ogaado ugu horeeyse uu ogaado tan kalena time limit ma dacwada ciqaabta ay ama dacwada ah party injury ama bari waxa la dacwada dawladdu ay state ka edilka time male iyadoo ma dhacdo iyadoo oo ma dhacayso qofka mar alaala marka la helo ayuun baa qofka dambi dambiga lagu oogeyaa marka marka dad dilko kale dambiyada culus ee serial crime ka wax loo yaqaano ama organization wax la organized crime ka marka loo waxyaabo loo yaqaan dambiyadana baa bilaane isla socda sida argixisada iyo waxyaabo la mid ah iyo wax waxyaabo soo dhin marka waa dacwada dawladda ay oogeysa aan gariiqan aadan salaad said dacwadaha ciqaabta inta badan waxay ka soo bilaabmaan saldhigga xeer ilaalinta ilaa maxkamad bal inagoo iftiiminayna bulshadeena daawanaysa bal qaabkee buu qofku uga dacwoon karayaa saldhigga xeer ilaalinta hanaankee bay ku soo gaadhaysaa ilaa maxkamad sidee bay u socon kartaa ilaa waa silsilad xidhiidhsan inta badan dadku aqoon iyo khibrado ma laha qof aan ku dhex jirin waaxdan garsoorka ama dhibaatadani aanay la kulmin dacwada ciqaabta ay marka ugu horeysa marka qofku dacwoodo taan hadda labada qaybood ayaan sheegaynay koow booliisku baaris booliisku marka la soo gudbiyo OB-ga ayaa la geliyaa wax la yiraahdo OB ayaa la geliyaa dacwada saacadda falku dhacay waqtiga uu dhacay qofku waqtiga uu soo dacwooday cidda uu ka dacwoonayo magaciisa iyo tilmaamaha lagu helayo markuu itaa la qoro marka booliisku talaabo qaadaan talaabada koowaad ay qaadaan waxa weeyaan inay qofkii baadi doonaan loo baadi doono halka laga helayo iyo goobta laga helayo cidana inay hagto oo ku hagto booliska inay goobtii iyo qofka laga soo helgalay sidii lagu soo qablaa in sometime hadii ay qofkii de markaa hore loo waayana waxay sameeyaan inay waxay maxkamadda ay codsi u qoraan xafiiska xiraanta codsi u qoraan waxay ka codsadaan inay in loo ogolaado warrant of arrest in qofkan loo jaro dambigan qofka mar haduu marka aan progress delete aan marka gacanta lagu qabanayo gacantiisa dambiga kula jira waxa marka xeerka iyo sharci uu tilmaamaya inay waran qabasho sida uu tilmaamayo qodobka 24 dambiyada qodobada xeerkaabka xeerkaabka meen ciqaabta in marka ay waran booliisku soo codsadaan oo marka waranka ku raadiyaan si ay ugu geli karaan ugu qaban karaan guriga uu joogo meesha joogo ugu geli karaan ugu qaban karaan macnaha hadhowna hadii wax ka yimaadaan ilaan de waran qabasho ayaa loo sidayo booliisku waran qabasho ogolaansho maxkamadeed bistiin marka saasa lagu subaado doonaa lagu soo qabtaa marka qofka la soo qabto kow qofkii eedaysanaha dhibanaha waxba statement baa laga qoraa cadeymihiisi iyo maragadiisi iyo wixiisi baa laga diyaariyaa qofkan kalena waxba laga weydiiyaa cadeymihii iyo isagana waa laga qoraa hadduu qiraal yahay okay haddii aan qiraal ahayna maragida marka uu cadaado marka uu cadaado in dambi dhacay eedaysanuhu yahay inuu fildamiyeedka ninkii galay sida uu dhigayo qodobka 163 ee xeerka habka ciqaabta ayuu markaa garsoor booliisku markaasuu gudbinayaa xafiiska xeeraalinta uu gudbinayaa markaasuu xabsi xalaalayn soo codsanayaa farsi furbishiki iyo warkii hore dacwadana geynaya kadibna baadhistii buu sii wadanaya haddii wax baadhisa warday haddii kalena conclusion of the case ayuu geynayaayo wuxuu geynayaa isagoo dhaargii infishkeskii uu sameeyey ee qodobka 25 tilmaamihii iyo goobtii iyo wixii iyo wuxuu soo helay iyo talaabooyinkii qaaday baadhu isagoo saa u cadaynaya ayuu markaa wuxuu tilmaamaa isagoo conclusionkii sameynaya sida uu tilmaamayo qodobka 26 ayuu u gudbinayaa conclusionka sameynaya xafiiska xeeraalinta u gudbinayaa xafiiska xeeraalinta markaa uu diiwaangelinayaa markuu diiwaangeliyo faras furushkii hore iyo wixii warkii hore wixii ka yeen baa lagu xulayaa kadibna madaxa xafiiska ayaa markaa galalkii la hor dhigayaa isagaa markaa xafiis xeeraalinta isagaa xeeraalyo ku qoraya odhanaya deris oo kadibna og markaa markaa saasuu
ساسو هرت كالكاسي وكبلاما بحكودو كتلا ساسو مركا دعودن مركا حراريون او دو كوغانو مركا قالك مركو درسو هدي ويكنس وار كو اما ميلا او ويكنس كوار كو اما لو كوليس ميلا واحد يابا لو يقاني ميلا دلدلولو ويكنس دو كوار كنا كيس كلي انتو تربحين كقرو ayo dib ugu celin kara booliski ugu celin kara hadii uu arko in galkan si dhameystiran yahay oo si hufan wax ka lagu horgeeyo loo heegin karana markaas uu wuxuu sameeyaa aadi charge sheetkiisa sameeyaa aadi buu sameeyaa xashida aadi wuxuuna ka codsadaa maxkamada in loo mideeyo time ka iyo waqtiga iyo loo mideeyo iyo waqtiga haduu eedaysan uu xiran yahay ina loo soo saari laha hadii uu deed damaanad ku jirana xaq wuxuu leeyahay kiisaska qaar in damaanad laga qaado in eedaysan damaanad laga qaado kiisaska qaar in damaanad laga qaadan xaq buu leeyahay marka sidaas uu galki kiisaska qaar baa damaanad leh oo wixii damaanad leh damaanad wadda maxkamadda degmada oo kale kiisaska maxkamadda degmada ee dhaawacayo dee wax qodobada tilmaamaya in qodobada damaanada leh waxa ka mid ah aan ku tilmaami karaa اللهم صل على محمد اللهم صل على قضاء الضمانة أو كلام حكم إذا قضاء بدنه أي الضمانة الله هو حوالي قف كبارتين شرقو دعوتها وبارتين شرقو وكدعوون كرو أي كم إذا دعوتها و الضمانة الله الضمانة حق قف حق ولي أما عرض أما هذا هو أما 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 قف هكينه على قدم إنتو أنا arintaas miyaanay dhaawacba ku ahayn hanaanka dacwadeed ee muwaadinku xaq u lahaa in horo loogu soo gabagabeeyo waqtigiisa horta arinka waxyaaba lagu dhaliilo qofka waxyaaba qofka horta markuu shaqahayo qofka dhaliil ma waayo sidiisaba markii soo horaba hadduuba mas'uul yahay oo shaqahayo oo hawlayo markii horeba hadaa ama ha fiicno ama ha fiicnaanine horta qof waliba wuxuu cadaalad u arkaa sida isaga la fiican qofkan wuxuu cadaalad u arkaa isaga sida uu doonayo ayuu cadaalad u arkaa haduu sida uu doonayo waayo cadaalad dar waa la kulmay markii hore taas ayaa jirta laakiin sida anigu ma jirto anigu saan u arko xafiiska xiraalinta badanaaba lagama cawdo sababtoo aan lagu cawinna waxa weeyaan galkaasi markuu soo gaaro isla markaaba 2 days 3 days ayuu xiraalintu ay ku sameysaa xogaal baan anaga soo baray 2 days 3 days waa intaan akhriyo dirsiga galka intaan dirsiyo ayuunbu galkaas ila yaala markan galka dirso sida ugu wanaagsan ee ugu haboon ba markiiba maxkamadda u gudbiya maxkamaddu time bay qabanaysaa maalin bay ku soo mudaneysaa marka dee maalinta loo soo mudayo maxbuuskana 7 hadda sida uu tilmaamayo qodobka 7-47 wuxuu tilmaamayaa 7 in maalin maxkamadda la keeno waxa laga yaabaa marka la ruumaan gareeyay intii hore baaris socotay in ruumaan badan loo dhowr jeer la ruumaan gareeyay baaristii marka xafiiska xiraalinta la keeno waxa laga yaabaa in markiiba loo gudbiyo haddii maalmaha iyadoo muddadiiba kasii dhamaanayso 7 la keeno waxaanu anagu xafiiska xiraalinta marka loo yimaado waxay idhahdaan anagu ee diiwaan gudbinay marka maxkamaddeen ka sugeynaa muddadii kabaduna dee intaasoo kiis bay haysaa waxa weeye dee waxa ku jiraan galku dee kuyuu bay ku jiraan galalku marka waxay eegaan halka u banaan marka dacwada muddeynayaan waxay eegaan buugga ay eegaan waxay eegaan maalinta u banaan ee kiiska la geli karayo marka maalintaas la soo mudeeyaa marka hadii maalinta la soo mudeeyay maxkamaddu soo mudeeyayso xafiiska xiraalinta lagu dhaliilayo ama lagaga cabanayo dee waxa weeye waa cabasho aan xaqiiq ku sugnayn wey inta badan waxa la yidhaahdaa kiiska hore loo gabagabayn karayo in macnaha ay qaataan waqti taasina ay dadka laftooda cabasho ka muujiyaan annaga maaha laakiin waa bulshada inta badan ay ku duraan xirlaalinta maadaama garyaqaanadan salaadno horteeda fadhiyo muddo badan uu kasoo shaqeynayay waaxda ama hay-adda madaxa banaan ee xirlaalinta wax badanna aad ogtahay inaan bulshada u iftiimin karno inaanay ballaarintu xirlaalintu kaliya ku xidhnayn maxkamadda ku xidhantay maxkamaddu
ما دام ويمديني سيدي ورتا محكمة محكمة اللفتي ها وي ترتا ورتا محكمة اللفتي والله يا بين دعودو سم تايم اي وحدي اكرتا مالين قف بقف كوا بلادن تعود يوم دوسن تعود قرين لي على تو وقرين كي ما مقناه قرين كي اذا سنو هو ماينو مقناه يا ولد عكرته وعاد عكرته بقر صوري انه هول يشو تعود يا يدي بدعه وعاد عكرته حرالي اللي هو بلادنا انه يلفت ما انت هول يشو عكرته اما اللي بدعه ودود مدوسن يهينو لبدي سوغو تيكا لو كتيرا او تايم تايم كيسكو تايم كيسكو دعاي ان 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 كرسوري كلا دتسو يلا حرالي بدعوت كلو جيرايا بريد السعوديه وبدعي كرتا سم تايم وي دعدا مركا لكن حد يا جير واخ لو بريرو قف كان تعدي هل لو جيستو او بشده ان تعدي لو جيستو او دعوده لا جيدو او لا اما محكمه ها نقطه اما حرالته ها نقطه اما قرينده ها نقطه ما جيرتو wax bareero oo tooode dadkan in la cadaadiyo ah hortayada meesha meesha ku jirto marka de qofkuna wuxuu aniga ku sheego qof walba wuxuu arkaa sida uu jecel yahay baa cadaaladu arka ya way daacwadaha dilka iyo kuwa kufsiga iyo kuwa sida dil wadareedka ay dadku u galaan bal hanaankeeba daac loo soo ururiyo cadeymahooda ama maragidooda walaa horta wixii dilaha horta CD-da ku shaqale ودعوتها عروس لفتودة قن سلقيده يو يبارس تدميده سيدي لا يقانو قن كبارس تدميده وي كلليه تدميده عروس دلال كيو حاو حبارة يكفس كيو حبارة وحبارة سيدي ذا بارة سيدي دونا دو حوايا دل كان ماركو جو رئيسا فلكو دعو دو حوايا إن بارس بيالقليه dhaqtar ka loo diraayo waxa la cadeeyaa wax la yaan boss motorkii ama habka qofku u dhintay sababta qofku u dhintay in dhaqaatiirtu soo cadeeyaan oo dhaqaatiirta loo diraayo boss motor wax loo yaqaano cadeynta dhaqtarka mid barista wax loo yaqaano mid barista mid barista waxa meel mid barista iyaga hadba xagga maqaadadu iyaga system ay u baaraan iyaga leh een wax weeyaan hore loo dadajiya si fiican baan loo baara markiiba waynu waxaanu ka cuntami karayaan haddaad wax ceyrin kiis ceyrin oo aanad aad uga maya dhalin oo meelaha weaknesska qareenba ka hor imanaya meesha uu qareenku kaa soo gelayo ama uu kaa duri karayo waxyaabahaasoo dhan inuu iska ilaaliyo maraguna waa inaanu ahaan badanaaba hiirsay inaanu noqone war iwitris wax loo yaqaano marag shaaducayna inuu noqdaaba baabmihiida marka kuy goobjageyaasha aada loo raadiyaa marabay adkaataa in hore loo waayo way dhacdaa oo baadhistu yaro dheeraata laakiin xeerka uu ogolo مدو حركه شنيافرتن عشو لحن عشو سغاشن عشو صباح الخير وين محكمه درفعك وكلين كرتو مدو سغاشك عشو وغدي كرتو شنيافرتن عشو كلا وكلين كرتو وحياه سن حركه وبنينيه مركا حياه سن نوي جيران مركا دعوده عقابته جوجنو وحي جرا ييرمو اي محكمه دو ودرتو قفكا لا غابني مرنا وحي جرتا وارن soo qabsha iyaga dadka laftoodu marka warqad maxkamadeed bay arkaan ba macnaha waxay ka qabaan ba sasiiga laftooda bal haddii aanu iftiimina bulshada labada maadaama markaan ku guda jirno waliba dhinaca dacwadaha ciqaabta bal aynu kala fasirno mid kastaba bal waxa ku qofka waajib ku ah ee maxkamaddu ka doonayso inaadu rutaayo dadkeenu waxa la yiraahdaa marka waaran ama warqad maxkamadda ku yeerisa marka leedahay ina dadka qaarkood oo aan in qaarkood ay yara isas iyo warwar ay ku yara imaato jirta oo dhacda laakiin hadii jir waxa ku xiran tahay marka uu saman yahay samanku waxa weeyaan waa yeerm samanku waxa weeyaan kaalay muddada waa laga soo saxayaa
garsiya ku keenay wax dhibaato ah ma la waa maxkamada kaalay mudada qofku dadku hadda way fahmeeno dadka way fahmeeno hadda sidii hore ma aha waa hadba u fahmeen marka samanka waa waa yermo samanku ma aha waa laga soo saxayaa uno in ku soo gaadho baa laga soo saxayaa taas waa taa dadkuna waa ama qareen ha noqoto ama xiraalin ha noqoto waxa uu san saman hanu lagu diru yermo iyaga ama qareenada codsada ama ama waxa codsada een ma oo marqaatiyada marqaatiyada ayaa saman lagu dira saman uu yiri san lagu dira haddii qofku dee amar diida sameeyo saman kan uu ku yimaa waayo muddo ugu yaraan 3 jeer loo diro 3 jeer uu ku yimaa waayo qofkiisaga isaga qodob sharci ku gafiyo maxkamadii iyo amarkeeda diidaya qofkuna ma aha inuu diido dadweynuhu inay diidan samanada marka daman loo keeno waa inuu u hoggaansamo oo maxkamadii u yimaado hadiiba aan ku kala saaro tan kale waaranki waaranku waxa loo jiraa qof dambiile marka horeba qofka waa waaran loo jiray waaran hadaad maqasho waa qof dambiile oo tuunsana oo ama eedaysana eedaysana dambiile ma oran kareen ahaa qof dambi wax loo oran karaa marka ku cadaado xukun ma qof eedaysana oo tuunsana suspected wax loo yaqaano ayuunba loo diri karaa waa waaran loo diri karaa aan marka fal gacmaha kula jirin waran hore u soo sheegnay marka labadaas saas ugu leeyahay waaranka waa la qabanayaa meesha lagu arko waa la qabanayaa marka waa saasa lagu marka ugu horeysana saliga la keenay markiiba sida ugu horeysa marka ugu horeysa ugu horeysaba ee chance loo helaba maxkamada la horkiinaya iyadoo intaas xagga maragayda laftooda markayna ku jirna dacwadaha ciqaabta dadka qaar baba kaba baxsadaba ama kaba firdhadaba sida ay aynu horaba u aragnay maxkamaduhu iyo welibana xirlaalintuba ay dhibaato ay ka soo gaadha bal dadka laftooda marka yeedmada loo diro ay diidaan inay soo ajiibaan ee waaranka soo qabashada loo diro waajibkee baa lagu gudboon inay maxkamada ka raacdo iyo xeer laalintuba maxkamaddu horta xaq bay u leedahay haddii qofku oo amar diido maxkamadeed sameeyo qodobka 95 ee xeerka habka ciqaabta ayaa tilmaamaya in qofka uu loo diro waaran maxkamadeed in loo diro loo soo qabto haddii uu amarada maxkamadda inta gaadhay laga soo saxay la gaarsiiyey uu soo ka soo diiday xaq wax lagu leeyahay 95 qodobkaas ku xadgudbay qodobkaasaa tilmaamaya waa la soo qaban karaa marka ama waa hal la ganaaxo ama maxkamaddu waa cafido wixii ka doonaysay ka qabaday in la soo qabto xaq baa lagu leeyahay maxkamadda la horkeeno waa sharciyan sidee buu imaka qofka eedaysanaha amba qofka dacwadaha laftiisa ee dhibanaha aan idhaahno sidee buu duri karayaa qareenkii ama garyaqaankii uu dooday haddiiba uu arkaba inaanu qofkan ahayn qofkii ku habboonaa ee dacwadiisa u maamulay horta marka qareenka oo eedaysanuhu codsanayo isaga lagu qasbi maayo isaga iskii u codsanaya dacwaduhuna waa laba nooc mar waxa weeyaan waa qasab in qareen loo qabto xukuumadda iyo maxkamadda awoodda u leh inay dacwadda ay u qabato qareen u qabato oo dacwada qaar baa jira aan qareen la'aan aan dhaqaaqi karin dacwada lama dhegeysan karo haddaan qareen loo qaban waxaa ka mid a dacwadaha tashiga ee assessationka ayaamaxkamadda gobolka ha maxkamadda gobolka ama maxkamadda rafcaanka ha noqoto ama maxkamadda sareba ha noqote ama dib eegistaba ha noqote waxa weeye mar walba waxa qasaba in qareen loo qabto haddii uu qabsan kari waayo marna isaga qareenkii qabsanayo igmanayo wuxuu soo qoraya qoraal buu soo qorayaa oo ku igmanayo oo kuwakeenanayo ka saxeexaya iyaga heshiinaya heshiis iyaga dhexdooda galay haddii uu ku qanci waayo dee qareenka ku qanmaday xaq wuxuu leeyahay qareen iyo laba qareen iyo saddex qareenba wuu qabsan karaa xaq wuxuu leeyahay haddii uu ku qanci waayo inuu intuu qoraal dambe soo qoro yihahda qareenka waa ka noqda ima matelayo xaq buu leeyahay ama maxkamadda afka uga sheego uu yidhaahdo qareenkaas waan ka maarmay sababaha awgood baan uga maarmay wuu odhan karaa xaq buu leeyahay waa rightiska uu leeyahay iyo xuquuqaha uu leeyahay qofka eedaysanuhu sidoo kale asbaabahee buu ku duri karayaa garsoorka laftiisa garsooraha kiiska gacanta ugu haya garsooraha wuu duri karaa asbaabaheeba marka wuxuu duri karaa waxaa tilmaamaya xeerka habka ciqaabta ayaa tilmaamaya qodobka waxaa tilmaamaya qodobka tobnaad baa tilmaamaya wuxuuna ku duri karaa asbaabo dhowraho uu taxayo qodobkaas
هدي أي ده واركو إن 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 وحياه صدر هدي هراء على وجود حسوا وكونفليكت وجود عيو على لفتي ساكن حسوا على وجود شرتو ووجي هين على وجود داسي وارك أنا كرر صورة على وجود بانك حسا أنا تعودي ده لقي ورتشي قلوب كاتم ناد باقي حياة حير كابكا حير كابكا كابتا أيا قي حياة خابك كيس سايو بارك الله فيك أم بكيس كانوا هراء ودي كيس كانوا هراء وقرينو قاها وقتل بحي سيدو كله إن أي شرام بحريت كده حياة ده كان أي سيان عم بد دعوة دلفت ذي نقيب كي هاي أما أهل دوبي أهل دوبي ودير كرا مركا قدو كاسات المامي وأنا أقول شيء قرية قناة صلاة سيد مددير بدكو سو شرتي وحاها كل دوانة قرصور كسومالي لان بالوحيالي هي كوغول لياب كبادنا مددات كو شرتي آن مان كاغا بكبحين بالمحين محين كحسك والله هرت الدين وردت كأنه ده وحويان وبدنا بع وحب الله مقرو بتشورتي وقرا الله كيسس كده وركا ونعدوين كويد عام تدب ده بواق بالغو قرا وسي حتى ده أرداء شاعر ضحى أيوة فايدستان ونعدوين كده عادي كيس كي إيجو عجيب سنة وحها كيس على صعود كده عادي جبر بع وحي بوساسو أي كبر كراهل بس باي وذا راهل إن كبر أسيو إن بي كورتي إن ير بي سيتا كبر أن وحو صور راعي سابا وحوشو غاي وراعي سابس كان كبر أن يرو فري ستيفا إن أنت أسي وباي إلى شتي إن ما هاير كحدو كارغا سو حكوسولا وغاربسو غار كايوكوسولا ولا فرستي إلى قال كعير هذا. بوساس على غير راعية. لو أنت كلام ترى سوتش رام بوساس قال كعير. بوساس كر على إلا قال كعير ورعاه. سي إن أنت هاير وحده. متشدد إن أنت هاير. إن أنت هاير بيتشدد. عندي لح بلاد مالها سي مركا ترته. إن بوساس واحد تاني قال كعير. إن أنت قال كعير دكان تاي قرقر يد تاي قرقر غير كده دكان ياي قرقر يد ياي. قال كعيك كدكتي مركي قال كعيك كدكتي بس كي كدكتي يا بيتي ولا دت مقالة عد كما غني أن أنت مقالة أن عد كهليو أن كورجا كلا عا وكلا كلا تشوجو أن كورجا جي أن كلام مرتي أن كون غو إن أنت هنا دوا قبل بس صار أنت إيش يا ملحسون غو أنا صوتش كزنيو تترك ده ويس فهمين ها دت كشيء ها شيت كي شيدين كي ها واي قبل دي واي هاي بيتي سديد ما الموت بلا تشوجتي قبل وأنا زي ده مدد دور كده وكونه ده يا مركا اللي ما هي رسحية يعني وأنا بدي حافظان يا حب هذا وأنا كنت أقول أنا تير دوا سي سحية حافظنا أنا حكسو قادنا يا أنا تير إي سي إك يي مرضى يسكو بختين أو مرضى يسكو يجي أي تير مركا سيدا أو بحذي أي مهي راح مرت اتكلم لنا لما تشوف تقولي ما الفوق بما تجيني قولي قصيدي ذات كو الله بصدح عفر شان الباب قصيدي ذات أي لقش سديد هبين بيقولي يقولي ترتي إن أنت يا رد برت مرك ولا قشة إن أنت يا رد وقع ده ويا ويسة ده وقول ما يرو خوي دي لقى قاضي يو كديمنا ضب كعسيس والله أوفا هيسو أو كاسو هل كان أي واحد يا فلار يعني بي هل كان كجبتي ده بركي كجبتي مين أنا كده بسي شو علامة دم بيكو علامة بيكو سوين سنة سايو سدي حولها لا علامة سجري أيو علامة ست سيدت مال مدن كي غوري كولا ترتي اي صبح دم غاري ان غيره ويارت برغا واحد سو راع جري غاري ما ماركتو يدا لسو راع جري ماركتو بي سوكرست مركي بس غوري كبخيسي ايون با انن حافظ د جار كا هو غوري كو ارك ترتي اي ترناي ها غبا دون باي او سو غشو ناتي سو تو غوري كان سو بخداي بس غاري ان يري غاري ماركتو هلكا كراعدي أي أقو يد ناق تيوك أي غوري كاكا سو بحدو يو كاري كاسي كاري ماركتو يبقى هلكا كراه غوري يقول يو أنا قبرة ماركتو ها وما ما يرمي سيرته ها هو يو أنا يدو دارين
marka buu leeyo iyo burco isku lambar noocbay isku noocbay qaataan way oo dibur aan laga bixiyo baa bixin jiray marka telefoonkaas waa telefoon burca balay si baa lagu soo raacay gaas xanood baa burca yimaadeen lambarkii baa la weydiiyay hadana waxa la geeyay waxa la tiyaaxay ilaa saac waa waa buu hoode hadana waa la raacay magaaladii yareed ee joogeen ayaa loogu ninkii waa gabadhii baa la gartay ba ninkii iyo ninkii qabay baa la gartay waa la garaacay waraaga ilmahay araaga gabadhaadu naga soo qaadatay yaa okay aan kugu nimaadno halkii baa inantii yareed markii ay ogaatay ninkii uu ogaaday xaafada horta maayay markii meeshii magaaladoodii tagtay baa u walqashayo ilmahan kaasan kugu soo dhalayo ninkii yoodi halkan oo intaan xagga ku maqnaa baan warkan waan dhalayo kaasoo waxba waa loo walqalado intaasoo hilib baa laga dhirkay waa tii ka hor markii meesha keentay kadibna adigu cala kulli xaal inantii yar haddana way sii tirafsan kartaa markii ogaatay in lagu soo socdo ayay gaari kale sii saartay dad kale gabadh kale iyobay u dhiibtay kadibna ilmo yaroo kale inta soo qaadato walaasheed iyo wax dhaleen ayay dadkiisa u tusto ayay gurigii keentay qoladii way yimaadeen inmihiibay inantii eegtay markaasay tiri inantii maaha inantaydii tan maahe laakiin naagtii ilmahayga soo xaday waa tan markii baa haddana magaaladii la baadhoolay oo madax magaalada ka baxay gaadhi kadibna waxa la ogaaday gaadhi dhalinaya inuu magaalada ka baxay gaadhigii baa lambarkiisi la raadiyay qoladii raadiyeen markiiba gaadhigii baa waxa la ogaaday lambarkiisi leer ninkii baa lala hadlo waree dhayaa ku raacay deeda gabadha iyo ilmo yar ma sidee tahaa waase waa lumihii yara waa kaa sidii baa haddana laascanood looga soo daba baxay laascanood baa gabadhii gurigii iyadii way baxsatay tii loo soo dhiibay way baxsatay ilmihiisa sidii baa lagu qabtay oo meel walba ka guban inanta sidii bay ku garatay sidii baa iyadii iyo ninkeedii iyo wixiidii baa lagu soo xirxiray oo aadan salaado xeer laalintii jooga laascanood loo keenay kadibna markiiba niyow bariga badanaaba si san baa jira dadku hadday markiiba isqabtaan qofkiiba qofki waa lala heshiinayaa markiiba lacag aanu qaadi karayn baa markiiba lagula heshiinayaayo markiiba waxaa la heshiis laba reer baa la gelaya marka si aana intaasi igu dhicin baan markiiba inaan margoojintii maxkamadda keenay sawiro ka qaaday garsoorihii kar keenay aan ku yihi inantaa maxkamaddu waxaan leeyahay damiin ha layga qaado in ilmaha yara aan lagala tegin inantii waa tan ha la sawiro maxkamaddu ha aragto margoojinteeda dhaawacyada wixeedii oo dhan waxa ku yaalla maxkamaddii baa markaa isla habeenkii markiiba waa lala heshiiyey gabadhii oo xidhan ayaa markiiba lala heshiiyey $1,500 baa markiiba lagula heshiiyo noota ayaa la kala qurtayo inantiina gaalkacyadeedii baa iska qabata aan debi gabada dhibna ahayd ilmihii dacwadii aan ogilahay laakiin dee maxaan ahayaa markhatiyadii iyo cadaybihii iyo bliiska soo qabtay iyo wixii iyo kuwii halkaa ilaa iyo daba iyo dacal iyo kuwii daba socday baan markiiba dacwadii boobsiiyo markiiba maragyadii aan lay dhegeystay gabadhii horta waan xukunay 5 sano waan ku xukunay markiiba sisaa maxkamadda ku xukutay 3 habeen kumay sii jirin jeelkii jeelkii baa gabigiisa wax uga qaybisa lacag askarigii boorgaarka joogay waxba joogay meesha bay ilaalinayay iyo isagii iyo furihii iyo wixiiba waa isku kacsatay intee lacag siisay iyo isagii maxaa heegankiiba waa la waayayba iyo iyadiiba ladba laakiin anagu waan ku guuraysanay kiiska kiisaska ay u darnaa bay ka mid ahay ilmo yar baa la xalaa iyo qof baa la xalaa waa waxyaabaan ku soo xaqiijinay bay ka mid ahay factiga aan soo aragnay waxyaabahaasaa ka mid ahaa kisasku dee way farabadan yihin.